iyadoo maalintii tobanaad ay soconayaan howlgallada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo kaashanaya ciidanka booliska degmada ay ku burburinayaan dhismayaal sharci darro ah sidoo kalena lagu furayo wadooyin xirnaa ku dhawaad 20 sano ayaa waxaa maanta lagu guuleystay furitaanka wadooyin xirnaa kuwa ku yaala xaafadda Garsoor oo maamulku si rasmi ah saaka uga bilaabay howlgalka rajo soo celinta shacabka Gaalkacyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo Maxamuudiin Samatar sheekeeyay oo la hadlay warbaahinta qaranka intii saaka lagu guda jiray furitaanka wadooyinka xiran ee xaafadda Garsoor ayaa uga mahadceliyay shacabka Gaalkacyo sida ay ula shaqeynayaan maamulka degmada isagoo dhanka kalena xusay in muddadii shaqadu socotay lagu guuleystay furitaanka ilaa 20 wado oo ku yaala xaafadaha horumar iyo wadajir. Waa maantii tobnaad ee howlgalkan uu socdo. Maanta wuxuu ka socdaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo Galmudug. Shalay wuxuu ka socdaa wadajir. Marka waxaan leenahay shacabka reer Gaalkacyo oo gacanta weyn naga siiyay, aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waad ii mahad celinaynaa. Sidaasi la mid ah, waxaan rabnaa shacabka reer Gaalkacyo inay hawsha iyada ay soo dhaweeyaan. Shaqada aanu wadnaa waa jirdiimada sharci darrada ku jira. Waxa la wixii sharci darrada sida xeryaha, ariyaha, ariga, baraagaha, balabalooyinka, waxyaabahaas oo dhan baanu nadiifinaynaa insha allahu. Waxaanu furnay 10 maalmood wadooyin 20 sano xirnaa oo aan la marin. Marka waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo inay soo dhaweeyaan siday noola shaqeeyaan 10 beri. Howlgalkani muddo wuxuu socon doonaa 2 bilood u dhow hadduu ilaahay idmo. Inta magaalada Gaalkacyo Galmudug ay ka noqonayso nadiif, uu socon doonaa insha allahu. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa duqa degmada Gaalkacyo go'aankan cusub soo saaray asagoo jirsaday 100 maalmood ayuu duqa go'aankan amray. Waxaan rajaynaynaa reer Gaalkacyo inay gacmahaas qabsan doonaan, dowladooda inay la shaqeeyaan. Mustaf Maxamed Shaare, gudoomiyaha xaafadda horumar ee Gaalkacyo, ayaa isna uga mahadceliyay maamulka degmada ololaha dib u hagaajinta bilicda magaalada iyo furidda wadooyinka, isagoona sheegay in maamulka iyo shacabka xaafadda Garsoor ay diyaar u yihiin la shaqeynta hoggaankooda wanaagsan. Maamulka degmada Gaalkacyo oo hawshan dhiirigelinta ku bixiyay in shacabka loo adeegona aad baa ugu mahadcelinaya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.